بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وناكسن كسر دوا هذا مركلة برنامج كنا دفع هذا. قريبًا واحد نكذا هذا دونا ما نكون يجي دونا دا وضيال مركلة دورتي مدحوينها عصبة سومالية حسن شيخ محمود وحاو قالت اللي قد دورتي فجارها هيد كشيء جاي إن إسعفين وصمين دونا إسلام مركاسنا أن لورا عندون عدنا وح ماركتي جول سياسة ده وهاي هري أصوص ما يصير إسلام مركاسنا أن عدنا دبجل يركض راعدم بأن لو سمين دونا سدنا ليش كعفينا يدلكنا وهري أصو عندنا هذا بقى وح إنه يجي دونا محيطها إسعفين تأو كهالله مدحوين حسن شيخ محمود محاسن لعفين كرا محان لعفين كرا هذه شنتي سنة ضاد ومامل كي هري مدحوين محان عبد الله فرماش وودن ككسر رمينا يي كدا عيقولها سوماليا محل عفين كرا محل عفين كرين محي تاينا هراء أسي سعودان كيس كودو أما الله سيوضو محاسي حالي دليئن لغن نغضا ايتاهي رماسي أيين نويقي دونا إيا مدحوين حسن إسعفين تاسيو شاقي بل وحا أي نقوان كرتو أيين نويقي دونا وحا يلتشوغا صحيبك جامع قلت جامع سودو حسن وحاو يلي ووحي بايس حالي دليبا لغن نغضا ايا والإسعفين ايا عدنا نماركتي وحنبلان قاضي اينا آر قدشو أنا سمين دوني كورن بلارين داس. بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا جدهم بمد الصوماليات ملك استيجوك توحن الله السلام الله عليكم. إن وسحمر كلا في ريد إريجا يود ما هم كل هذاي تو سوتشيدين تا. مدحينها للدورة دلكو وسوتشيدية إلا إسعافيو. إن horena uu sheegay oo intii ololaha uu ku jiray iyo campaignka waa uu ka hadlayay maaragtay to isaafinta iyo in maaragtaa aan la isku mashquulin oo aan dib loo noqonin shalay maxaa la soo maray aan la dhihin maanta xageen la jooga baris xageen u soconaa in la yiraahdo ololihiisina way ka mid ahayd goobtii lagu doortayna goortii la doorto ka sheegay marka waa eray wanaagsan maaragtay to waa wax mudan in la soo dhaweeyo laakiin ba meesha ku jirto waxyaalo fara badan ba meesha yaala dalkan muddo 5 sano ahayd dhig badan ba ka dhacay dhig badan ba ku daatay dhagara badan ba ka dhacay wax fara badan ba dhacay waxa faraha badan ee dhacay masuuliyadooda waxa weeyaan waa in la og yahay cid leh waa waxa jira in masuuliyad wadareed ahayn bal inta aan taa aanan galin xasan sheekh maxamuud oo hadda ah madaxweynaha Soomaaliya shanti sano wixii soo dhacay muxuu caafin karaa muxuu san caafin karin eeg sawu caafis iyo caafis la'aan meesha ma taalo shaqo dawladeed ba meesha taala wax badan ba la fiirinaya dalkan wixii uu soo maray iyo marxaladda maanta uu taagan yahay iyo meesha la rabo inuu aado marka la fiiriyo in la isku mashquulaahay wax macna ah oo keenaysa ma jiro muhiimadda uu u socdo ninka la yiraahdo xasan sheekhna waa halkaas weeyaan hadaynu dadku soo dagaalamay uu soo diray intaas oo sana la soo eriyay nidaamkan federalismka ah maxaan ku yiraahdaa nooc uu yahay aan la aqoonin waxa loo qaatay waxa weeye in dadkii caabuq u kala gaaray ay ku kala jirtay cuqdada iyo dhibaatooyinka in xogaa ay ku kala yar nafisaan oo maamulo in dalku intuu yeesho maamul walba yani deegaamo walba intii israac kartaa intii israacda ay maamul soo sameysato oo qaabka lagu kala nabad galo dawlad dhexe oo aan awood badan lahayn oo haddana isku haysa dalkiina ay jirto waa sababta loo qaatay federalismka ema aha maxan ka federalismku mid in Soomaalidu inta ku riyootay uu iska qaadatay ee dib dhacay yaa loo arkay xalkiisa maanta dibkii hore u dhacay mid ka qaab daran ma dhahay waa ka culus yahay laakiin mid ka qaab daran oo siyaasadeysan yaa dhacay oo aad maaragtay to bulshadii in u kala fogeeyay yani maanta marka xaqiiqda si dhab ah marka loo hadlayo waa dal iyo dad kala furfuran weeyaan labada qof ee dad isugu dhow yaan salaanta iska qaadeen meesha la kala gaaray oo dadkii waxay noqdeen nabad iyo nolol iyo iyo wax kale noqdeen wan iyo waraabay marka noqdeen wan iyo waraaba dadka waxa ka dhigayna waa maamulkii hore weeyaan marka kaliya iskama noqonin dadku marka kuwa kala irdhooba oo kala yaaca oo kala firxada oo nin waliba geed salkii inta dabada la galo uu soo jeesadee haddana dhib baa ku hoos jiray waxan dhibkii ku hoos jiray weerar raa jiray
madaxweena yaashi dalka soo maray yaa la weeraray oo guryahoodii lagu weeraray oo hotel ay deganaayeen lagu weeraray niman siyaasiyiina oo muxtarim ah oo qaarkood xilal sare dalka ka soo qabteen oo xasan cali khayre uu ka mid yahay yaa laamiga lagu caajisaday oo kabahoodi ka cararay een maxaan ku jiraa yaani dhibaatooyinka dhacay markii si gaar ah loo hadlayay leeyahay hebel waxaasi ku dhaceen ki ay waxaasi ku dhaceen isaga gaar u tahay oo ama cafii kara wax gaar ku dhacay isaga cafiga ha isaga wixii shakhsiyadiisa isaga weey wixii wadar ah waxay ku dhacayeen qorshe siyaasadeed balan siyaasadeed oo la dejiyay ayay ku dhacayeen midda la cafii karo ee si guud la doonayo in loo cafiyo waa waxyaalihii siyaasadeysnaa weeraradii siyaasadeed ee socday hadii la doho weerar kale oo siyaasadeed baa looga jawaabaya waxay noqonaysaa kala aar gudasho iyo maartaa ninba waa maray weerarkii maaydo kale in weerar hadda farmaajo waa kaayo ha oo kale lagu la maartay lagaga jawaabo yaani wixii aan noqon ninba waa maray musma kula koray oo ay noqoto in la iska daba meereysto midda cafiska guud u baahan ee maxaan ku jiraa ayto madaxweyne xasan sheekhna uu ka hadlayo waa waxyaalihii banaanbaxyadii siyaasadeed ee la diidayay weeraradii hubaysnaa ee lagu qaaday siyaasiyiinta ee ama dhiigha ku daato ama dhib ha kale ha ka dhaca ha ka dhashe ee wixii haa iyo muddo kororsi waxaasoo dhan oo siyaasad ku lug leh weeyaan horta waxa u baahan cafiska ee la cafii karo si guudna ay tahay in dadka iyo dalka soomaaliyeed maaragtay tulaysaga maaragtay gacan mariyo oo ilaa wax guud bay ahaayeen tan kale ee labaad yaan laba usii kala qaadayna iscafinta kale yaan laba usii kala qaadayna mid waa saraakiisha ciidamada mid waa saraakiisha ciidamada midna waa shakhsiyaad shakhsiyaadka iyo saraakiisha ciidamada shakhsi wixii uu geystay ama shakhsi wixii loo geystay waxa weeyaan labadaa shakhsi ka geystay iyo ka loo geystay iyo ka dhexaysaa haddaan tusaale ahaan usoo qaato cabdikariin sheekh muuse qalbi dhagax itoobiya loo gacangeliyey waa kiis isaga u gaara waa kiis isaga shakhsiyadiisa ama uu cafii karo ama uu ciduu rabo ku qabsan karo igraan tahliil kiiskeeda waa shakhsi iyadu hay-addii mise ee ay ka tirsanayd mas-uuliyiinteeda yaa hadda ka hor lagu soo eedeeyey mayna dhicin eedayntii marka in maxkamad la geeyo marka qoyska ay gabadhaasi ka dhalatay ayay u taallaa kiiskii gabadhooda iyagana inay ama wadayaan ama ay cafiyayaan wixii marka shakhsiyaadkaas qof gooniya loo qabsanayo qof kale uu u qabsanayo waa gaar iyadu cidda iyo kuwa iskale yaa cafii kara ama wadi kara oo xasan sheekh iyo dowlad midna uma taallo oo waxa weeye waa xaq qof leeyahay weye saraakiisha ciidamada kuwa mudan in lala xisaabtamo waa kuwa oo cid cafii karta jir xasan sheekhna ma cafii karo ikalan ma cafii karto dhammaan saraakiishii ciidamada taliyayaashii afarta taliya ciidan kii xildhibaan ana waa in laga xayuubiyo xasaanadda oo dunuubta iyo eedaha loo haysto lagu maaratay soo ogo lagu soo maxkamadayo sababtoo ah iyagu waxay ku tunteen qawaaniintii iyo shuruucdii dalka u taallay dalku ma aha jaantaar rugan ciidankii qaranka soomaaliyeedna waxay ka dhigeen maleeshiya uu nin leeyahay oo ninkaa u xaraysan oo ciduu rabana uu ku weeraro ciduu rabana uu ku maaragtayto badbaadiyo oo maalinba diyaarad meel loogu qaado without qawaaniin golihii eeg dalka xukuumad buu leeyahay madaxweynuhu taliyaha ciidanka marka uu ku magacaaban yahay ma aha inuu isagu askari walba amrayo wasaaraddii gaashaandhigga joogta wasaaraddii amniga gudaha joogta labadaa wasaaradood baa dalka maamulkiisa iyo mas-uuliyaddiisa iskale waxaa arrintu madaxweyne ay gaadhaysaa markii dalka cadow dibadda ah uu soo weeraro maaragtay xukun degdega iyo arrimo noocaasa lagu dhawaaqayo yaa madaxweynuhu markaa soo gelaya markaana madaxweynuhu toos uma soo gelaye guddiga amniga qaranka ayuu isugu yeedhayaa sideedaba madaxweynuhu guddiga amniga qaranka yuu liider yuu u yahay jeer waa jaa berson weeyaan marka ma jiro laakiin si rasmiya hadda soo farmaajo kama tegin xasan sheekh taliyaha ciidanka ma soo magacaabi karo mana magacaabo iikaadi magacaabadiisa dambe way dambaysaa waxaasi waxaad tiri afarta taliye lama cafin karo waxay galeen ha waxa dalka baabi'iyey waa afartaas
تليها عيدا كأسلوبت تليها عيدا كبريسك تليها عيدا كنبت سودية سردونك تليها عيدا كحوجة أوكي تليه أسلوبت حلي قد كذا ستشوفي يتليه نبت سودية الله وضو واحد لبان هي لبذا بجبات بلوك دقي labada ba gabaad baa looga dhigay labadaba waa in inta laga hayo labada uu qaadiga waxa laga eedaha ay ku eedaysan yihiin yaa la soo diyaarinaya wax alaaliyo waa in eeday ma ah waa in laga hayo waa qasab sababta sharci ka sareysa male kuwa kalena qawaaniinta dalka ay ku xadgudbeen marka eeg taliya xijaar uu ka amar diiday wasiirka amniga qaranka uu yahay ma maqlayo warkaaga niki uu hoostagayay ah ee maras dad warbixin walba dalkan ka dhacdo wax walba oo dalkan ka dhaca gudihiisa wasaaradda amniga ayaa laga xisaabtamaya cidna taliyaha booliska ma weydiinayso markii dhaban cad la weerarayay ee la eriyanayay niki eriyanayay xijaar buu aha niki uu ilaalin lahaa buu eriyanayay subaan garan waxad gudub markii la yiri taliya arinta sidan ma ahay amarka qaadanay imaam xukuntid buu ku yiri subaan garan general odowa odowaa yuusuf raage codkiisii cid aan haynin inaysan jirin baan u malaynayaa isagoo meelaha dhuusa maree meelaheeda jooga wasiirka gaashaan dhigu aniga ima xukumuyo anaa is-xukuma soo garan markii ciidamadii beledweyne loo qaaday la yidhi ciidanka yaa qaaday anaa diray buu yidhi wadda wasaaraddii gaashaan dhigi uma taalla buu yidhi ciidanka anaa xukuma anaa iskale anaa meeshaan doona ku weeraraya meeshaan doona anaa u diraya ciddan doona anaa ku wanaajinaya ciddan doonana ku xumaynayamacafikaro qawaaniin waxaad gudub waxaad gudub hadduu cafiyo isna wuxuu noqonayaa khaa'in kale oo doonaya kuwa kale oo ciidan maleeshiyaad ah inuu samaysto oo isaga u shaqeeya somaalan garan mar isla daqiiqadaas ayaana lala xisaabtamay isagana oo shacabka soomaaliyeed iyo ummadaba loo sheegi qaabka uu wax ku wado farmaajo cid si shaqsiya ula dirirsanayd ma ay jirto dalkanu qawaaniin buu leeyahay nidaam buu leeyahay sharci buu leeyahay wixii ka leexda waa shab dadku way arkayaan marka waa in lala xisaabtamo dhammaan saraakiisha ciidanka marka xisaabtanka lala xisaabtami karo ma in xilalka laga qaadu noqon karaa maya dareeg sharci ayaa loo marayaa kolka hore wixii xilka qaadisa iyo waxaas dee waa qasab xukuumad cusub baa imaanaysa xukuumadda cusub ee imaata markii ay la wareegta talada ee wasiir gaashaan dhig la sameeyo ee wasiirkii amniga la sameeyo halkaas ee wasiirkii cadaaladda la sameeyo halkaasuu ka bilaabanayaa maxaan ku yidhahdaa ayto dhaqdhaqaaqa la xisaabtamarka hadda xasan kama qaadayo kamana maaragtay wareejinaye laakiin muhiimaddu waxay tahay un inaan sii baraarujino oy ogaadaan cidda farmaajo ma laha maaragtay dembi dad buu isticmaalayay marka kuwa waa in laga jafaad leedahay maya kuwa in laga jafo maaha sharci darro iyay ku shaqaynayeen markay sharci darrada ugu shaqaynayeen si ayna xasanna sharci darro ugu shaqaynin waa in kuwan lala xisaabtamo aad baa umaadsan tahay waayahay xoga aan iska hordhaca oo aan xaqiiqadooda aynaa inagu haynin laakiin suuqa soo galay waxay leeyihiin maxkamadda ciidamada waxay amartay in fahad yaasiin uuna ka bixin magaalada muqdisho xataa safar gobollada uuna aadi karin ilaa kiiska ikraan tahliil meel lagu sheegayo arrintaasi haddii inkastoo hadda iska war suuq tahay haddii ay war xaqiiqa sidaa u noqoto dowladda xasan sheekh maxamuud ehelada ikraan tahliil garab ma uga heli karaan kiiskaasi in laga gungaado baaridiisa waxa weeye ma jecli horta inaan ka hadlo hadda arrimahaas laakiin isba wixii cadaalad la xiriira wixii cadaalad la xiriira shakhsiyaad bay dhex maraysaa yacni eedayn iyo is-eedayn heer cadaaladeeda cadaaladda guud ee dowladda waxaa la rabaa in wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha maaragtay garsoorku ay si cadaalad muwaadiniinta ugu cadaalad sameeyaanjaamac baasha ka warwareegina kiiskani marka uu soo baxay maxamed cabdullaahi farmaajo waa hor istaagay markii fahad yaasin lagu soo eedeeyey weliba ra-iisul wasaarehu xilkii kaga qaadayna wuu diiday xilka qaadistii ilaa aakhirkii ay noqotay inuu ka dhigta la taliya amniga qaranka kiiskiina maxkamadihii iyo qoladii baari wixii oo dhan farmaajo si toos u hor istaagay madaxweynihii dalkuna ahaa xasan sheekh maxamuud miyuusan sharciyadii awood u yeelanaynin inuu yidhaahdo war kiiskaas muwaadin soomaaliyeed oo weliba sargaal soomaaliyeeda waa ku maqan waa in maxkamadda ciidamadu ay ka gungaadho kiiskii ma dhihi karo shaqadiisana maaha
هذا واحد كنا قرصورك يا أمري هذا قرصور هذا قرصورك وحلوجي سن دعوت بلوجي سن قال دعوت بلوجي ويا لنا هرب ويا لنا ويا لنا سماها كم برا نقاشين لكن مدحوينه شغل مدحوينه يسوي سكي لكن صفصح لقمة لكن مدحوينه ما فرمات الشرع يدخل كيو كسمين يموكته كتنين وشرع يدخل هدوس نسوي في رجليه هذا قرصور كاش كذا نسكلا موادين بائس هاي ستصومها ها موادين بائس هاي ستصومها أيها كلاسارة لكن حتى وسيرك عدالة دمسو جري كرو مركي عبش أي تمادو لقى عوضو رعفان بالقاضنا يا محكمة رعفان لوقا تاجرتين وكله مركا وحي أذين إيو إس أذين أذين عدالة كوسا ميسن أما كوسا ليسني هذا قرصور كلام مريا محكمة إذا ماذا قلب كسيدا إيو محامك إذا هذا تهي هذا كلا أود أولى شرعية شرعيا أولى محكمة كريه هرت أود أولى وتن إذا ماذا قلب كسيدا تحسنا حتى يقل دعوتك كي هايسو oo horey ki hore wax ku dhicay waraaqii uu geeyay ay problem uu horey waraaqaha qaaday oo dadka balaay daacwad ku qaaday waraaqaha la isku eriyeenahay ma qaadanayo buudanow marka hadda fursadeedii iyo chaaniskeedu uu haystaa kaliya waxay tahay uun in lawyerradii u doodayay ay daacwadii soo oogaan Somaliland garan kiiska masraxa ku soo kiiska ha isla marka ay kuwan soo oogaan ba eeday sanaha waa la wargelinaya mana bixi kartid baaldi mana dhaqaaq kartid ama damaanad keenso oo halkaas ama aragtay iyo ka bilaabanaya kiisku kadibna baaritaan baa loo diraya ama saacad ha qaato ama sanad ha qaato laakiin horta wax isku soo booday hebal xij aan xasan sheekh baa saayiri hal la yeero dalka xasan malaha dalka dadka Soomaaliyeed baa cadaalad baan dayay jamac galad ayuu ka saa inta ku soo gabagabeeyay daawadayaal tan iyo kulan dambe waxaan idinlaynaa sidaas iyo nabadgelyo wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh